سكرية نور عبد الله أهنا حقيا ورفافينتا دغدغا عدالة سنانتا دك قارنيو يقانان جبهة المديد إيه هو جاميو جنرال سعيد عول كام عارة وحنا هكا مربحين كوبنا نلو ذاقنا الشعب كا يددوينها يطاقر رضا حركة دغدغا عدالة سنانتا وحي عيدنكو كسو كعتوين فريسينكو دي هوري حماس حالة توفي نمدي سلام كاسنا وحال صور أحمر ناي عيون كصور أحمر أي مقالة عرقاب بدي هيدا كذبنا وحيو طلاب وحيو طلابين عيون كو مرينكا اللي يقانو طبعة أفاف كهور كارين سلام كاسنا عيون كو عيون كا حركة الرقاق عدالة دي سنانتو يجا أياك عن تكوها يا دمام با دجان كا حبتا جارهان مايت إلى يو بورلي ذا دالو وحاي أنا هلك إنك حق إن شنا إنه عيد كله وريجي ساند دي عيدا ستوركي يتلسكي أي وكلها مايت عيد ماذا بدأ ويجو سيف دودو سهلا سكوب سودي بي حركة الرقاق على درجة سناتا وحنا هلك ينا أنو كعدين نا هلك خسارها دينا الرقاق أما عيد مضى نفتوض رياشة شفاد الجديد هبيرة تمشي توحد مشاه مرك الله جرح يبا دعوة فضود وسوق عليه ويل أما سركا نن عسكري دنيرة سيدو كله وحا خسارة بعن أنو جارسيني عيدا كاكا أمر قاطا تلس كتاك تدران له عيد القبياشة أيهو جاميان كاهن يبيح يضعوا أنو كبني أفر قاري أو تكنيكا أه إسلام بركاسنا أنو كقلمي أما أو كدعي أو دعي أو شل كسو قاري هاو بالكاس سركان كي عيدا كاس متي إسلام بركاسنا قوبتا سوك قريودي runtii waxa aan wararka aanu helaynaa xaqiiqada ay noo xaqiijinayaan dhimashada dhinaca kale ama dhinaca milishiyaadka ka amar qaata Muuse iyo inay kaheen inay kor u dhaafeen 20 iyo sida aad ku arkiseen ba cusbitaalkii weynaa ee Ceergaabo oo ay buux dhaafeen dhamaan dhaawac iyo dhimashadii ciidamada ka amar qaata Muuse bixiyay runtii waxaanu oo hambalyeynaynaa oo mar labaad oo balayna mar saddexaad oo balayna taageerayaasha ee danayaasha jabhada goob kasta iyo meel kasta ku sugan yihiin waxaanu u rajaynaynaa inay himiladoodii hadafkoodii ay sii abaabulaan ay halkii hore kor uga sii qaadaan oo sii badiyaan sidoo kale waxaanu halkan aan ugu gudbinaynaa sidoo kale waxaanu yaraa aanu u xaqiijinaynaa dadweynaha in wax ka dhacay deegaanka Sanaag ee xasuuq hor leh ay u geysteen ciidamada ka amar qaata milishiyaadka Muuse Biixi iyo in kaheen kuwaas oo ku dilay dad maata oo maxas ah oo maqaaxi ku shaahinaya oo fadhiya oo shicib ah dhimashada ilaa imkana loo soo xaqiijinayo waa laba qof dagaalku waa socdaa uu ka socdaa Ceelaf Weyn uu ka socdaa Ceergaabo waxaanu tabeynaa oo aanu halkan aanu fariin uga direynaa dhammaan gobolada kale ee ay ku sugan yihiin ciidamada dhaqdhaqaaqa cadaalada iyo sinaanta iyo dhammaan militariga hubaysan ciidamada hubaysan ka dhanka ah dulmiga iyo cadaalad darrada iyo taliskan taagta daran la bixiyay iyo kaahin waxaanu leenahay maanta Ceergaabo waxaanu xarakada dhaqaaqo waxay ku qabatay saacadeer oo kooban xilli kooban waxaanu rajaynaynaa in gobolada kalena ay ku daydaan isla markaasina ay hawlgallo hor leh ay bilaabaan waxaanu baa ku direynaa gobolka saaxil murud jeex awdal salaxley waxaanu baa ku direynaa oodweyne sidoo kale burco waxaanu leenahay sidii caadada u ahayd burco maanta waxa weyn kaalintii koobaad gobolka Sanaag ayaa geesinimada iyo guushii hoggaaminaysa
waxaan leenahay kaanta labaad yaan la idinka horeyn. Runtii waxaan kaloo halkan aanu codsi aanu u soo jeedinaynaa halkan ugu soo gudbinaynaa warbaahinta maxalliga ah ee madax bannaan ee ka howlgashay deegaanadaasi inay dhex ka noqdaan labada dhinac ay diritu ka dhexayso oo ay ka waantoobaan wararka been abuurka ah ay ka tibinayaan dhinac keliya. Taasaanu ku codsanaynaa. Sidoo kale waxaanu halkan digniin aan uga diraynaa shirkadaha madax bannaan ee isgaarsiinta oo runtii caadaystay mar kasta iyo goor kasta ay howlgallo ka jiraan deegaanadaas ama deegaanada howlgalladu ka jiraan gacan ku siisa ciidamada ka warqaata taliska Muuse Biixi inay atinooyinka jaraan ama ay khalkhal geliyaan. Runtii waxaanu idin leenahay waxaanu digniin baan halkan idinka soo gudbinaynaa haddii aad ka waantoobi weydaan dhaqankaas. Waxaanu idinka digaynaa dhaqanka fooshaxun leh iyo ficilooyinka noocaas ah haddii ay taasi dhacdo ama ay mar dambe dhacdo waxaan idiin sheegaynaa xarakada dhaqdhaqaaqa cadaalad iyo sinaanta meel kasta ay joogaan aad ku leedihiin taawarada iyo atinooyinka isgaarsiinta aad ku ganacsataan inaad dhibaato usoo jiidi doontaan kana dareebi doontaan xilliyada soo socda haddii arrimo noocaas oo kale aad ku kacdaan. Intaasna waa naga digniin. Waxaan ku wareejinayaa hoggaanka wacyigelinta cabdiraxmaan Waaqle. Haddii aan ku weydiiyo su-aal intaada ku wareejin hoggaanka maamulka gobolka Sanaag ee Soomaaliland, warkaa sheegaysan warka duwan buu sheegay oo wuxuu sheegay in ciidamada jamhadda laga adkaaday iyaga dhankoodana uu khasaarahoodu yaryahay. Taas maxaad uga jawaabaysaa? Su-aal fiican. Soomaalidu waxay ku maamulaa sakaarada baasha yaado saalo la arkay aas-aastaa. Taa waxaa idinkaga filan dhaawacii iyo sawaxankii iyo meydadkii iyo dhaawacyadii buux dhaafiyey hoolasha cisbitaalka weyn ee Ceergaabo oo runtii waxa ciidamada dhibashada ee dhaawacba ay ahaayeen oo keliya ciidamada ka amarqaatay taliska Muuse Biixi. Sidoo kale waxaad arkayseen ninkii gafurtaag Muuse Biixi waad arkayseen maanta uu fuuray gafuurkiisa waa kii warbaahinta ka hadlayay ku baaqayay nabadda, codsanayay in nabad codsanaya odayaasha ka daba tagaan. Taasina waa cadeyn labaad. Waxaa kaloo jirta waad ogeydana maalmaha maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay xukuumaddu ilaa iyo hogaamiyahoodu in ay lahaayeen ay ku baaqayeen warar been abuur ah propaganda ay gashanayeen ay lahaayeen. Arrintaas way dhan tahay, way dhammaatay. Wadahadal baa la soo dhiibayaa jaanka iyo ciidamada naftooda taas oo ay beenisay howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu qabsaday deegaanka ballaaran ee baaxadda leh istaraatiijiga ah iyo guuralayda daalo. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha cadeymaha oo ah been abuurkooda iyo propagandadooda. Runtiina waxaan leenahay dadka taageeradayada iyo danayaasha jabhadda waxyaabaha been abuurka ah waxa weeyaan bahalceed madaayinina caadi ma baajo waxa weeyaan waa shaqo, waa u mihnad, waxa weeyaan waxyaabaha ay dadka ku maamulaan ama dadka ku haystaan. Habeeraati wax ka jiraan ma jiraan hawl dhigdhigina ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta waa salaam iyo ummadda muslimkaaba bacda salaam. Hadalka waxaa dhigayay afhayeenka Dulmadiid Sikiriye, anugu waxaan salaamayaa ummadda taageerta Dulmadiid madax sare iyo kuwa hoosaba iyo jaankaygoona aada u jecelahay dhiiranaanta aada u wanaagsan u sameeyey ee qiimaha iyo qaayaha leh. Saaka horteedna hawaas kama kicin bii. Waxaan oranayaa anugu reer Ceergaabo iska qabta dulmiga, iska celiya duweyinka iyo kaniisida, hubka iyo kaniisida, dulmadiidna isku filan yahay ka yacyacooda waro saabkan qabyo qoraalka ah isaguna Ceergaabo jooga. Waxaan u sheegayaa, waxaan malaynayaa meydkaaga baa yaalay gaaridii iskaga carfa dal xiliyaleed ay xalal ku soo dhaafi baan kuray. Dalkeena waa lagaa haystaa.